كحنو بده حصت 24 تي في تتدو إسلامي هاي تبناك أشهاتان مؤمنين كتوضان وحيدا يفرية دينتنا إلاوان تربانو إبن سيدد اللي كذا كل يران طوفرا لو باقية دراليا وحلقوا لما يدبر غريان حكومة ذا كسو الدقة تنبقو دي أولا دينتنا كتالا دونا لغم الله فينا بيهو سبلو دي xildhibaan deeg oo ka mid ah xildhibaanada golaha gurtida Soomaaliland oo maanta warbaahinta madaxa bannaan kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu bulshada Soomaaliland ugu baaqay inay u hoggaansamaan awaamirta dawladda ka soo saartay sidii looga digtoonaan lahaa caabuqa COVID-19 sidoo kale xildhibaanku waxa uu dawladda ugu baaqay inay joojiyaan waxyaabaha sababi kara faafidda cudurka coronavirus kuwaas oo ku tilmaamay duulimaadka diyaaradda Air Ethiopia iyo sidoo kale qaadka soo galaya marka ugu horeysa waxaan dhacayaa waafad ilaahay keenay sababtana cid kale ma lahayn bini'aadmigu ba keenay dambigiisa ilaahay waxaan ka baryayaa dawaalka caalamka inuu jooga kuwa ugu waaweyna waxa haysta waanu arkaynaa waxaan leeyahay kuwa ugu talka daqiiqaba u nahay dad islaamana waa u nahay ilaahay uga nabadgeli baa u leeyahay baalka kuwa sidii deeliideedii markii dadku aad uga wada calaacalay waxa ku jirtay dad hadduu islaam yahay تبناك أشهاتان مؤمنين كتوضان وحيدا يفرية دينتنا إلاوان تربانو إبن سيدد اللي كذا كل يران طوفرا لو باقية دراليا وحلقوا لما يدبر غريان حكومة ذا كسو الدقة تنبقو دي أولا دينتنا كتالا دونا ولو مرنا فينا بيهو سبلو دي لكن وحان لاي هاي شعب يقولونها كسو بحو واجب كسارا إيه إني أهو كان سمان وحي وناقه يلا فريو عذر هذا كو سابسا حق الدينتا كو سابسا halo dhigan lugada wixii wanaagsan ee dadku farayo dawladdana waxaan leenahay wixii muuqda ee dadku wada arkayo ee cudurada faafa sii faafiraya ee ku saabs ee ku ekaanaya dhawaaqina idu ku halka gaabinine ku dhawaaq diyaarad la yiraahdo Ethiopia Airlines oo ki China ka yimi iyo ki Italy ka yimi iyo ki yimi Europe iyo mid walba soo raacayo ayaa inoo timaada bariisna inoo ma sido caana inoo sido dawana inoo ma sido waxay sidaa waa cudurro afar quraba ka galay Jabuuti dadkay siday afartiiba waa laga helay inaga waxaan leeyahay waynu ishuursanaynaa waanu maleenayaaye waa haysta qaato waxay nala gudban inaynu meelaha imika muuqda waa diyaaradda iyo jaadka waxa shacabigu afka ku hayo ee ay leeyihiin tolo dawladdu maxay uga aamusantay anagu golayaal ahaan mar walba waxaan ku qeylin jiray chaadkaasi isaga fayrisee halaga joojiyay shacabka maanta oo banbarsiya loo helay waxa looga aaminsan yahay aad baan la yaabay waayo waxa weeye marduufkii walaal qaadaba waxa soo taabanaya ka soo goynaya ka soo xiraya ka soo rasaynaya ka soo raacaya dhowr kun oo qof ayaa marduufkii walba soo taabanaya dadka ku shaqula ee guraana caalamka waa dadka ugu nadaafada daran dhanka kale tifiga badda cas oo wax ka wadiyay xildhibaanka sida uu arko labada qof ee Soomaaliland laga helay cudurka coronavirus ee ay Soomaaliya diban gashatay ayaa waxa uu ku jawaabay sidan anigu Soomaaliland raay ahaan dheeg ahaan waxaan u arkaa inaynu ishuursanayno ee ka badan yihiin intaa 2, 3, 4, 5 meel uu faanaya talo baasha baaga meel la tirsanaya talo qolaan baaba Facebook aan ku arkayba Soomaaliland laba kashado baarkiyo labadiina waxa ka qaaday xamar labadiina xamar baa ka sheegatay deewabayna wada sheeganaysay xanuunkeena la sheegato waa Ismaaciil Axmed Cabdi muqbayaha badda 24 magaalada Hargeysa.